maran uu ku urgalay saac saliimada magaalada Hargeysa ayaa daawadayaal sida idiin muuqata waxay ahayd goobtaasi goob mashquula isla markaasina ay ka socdaan shaqooyinka maalinle ee sayladaasi waxaanay daawadayaal indhihiinu qabanayaan inay goobtaasi joogaan in ka badan kumanaan xoola oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee xoolaha oo goobtani loo keenay in lagu iibiyo haddaba waxaanu dhinacyo badan ka eegnay xoolaha la dhoofiyo iyo kuwa lagu qalo gudaha waddanka waxay ku kala duwan yihiin iyo qiimahooga maadaama ay foodo inagu soo hayso ciidii ciidil oodxa ee xoolaha la qalan jiray waxaa sidoo kale suuq xawli uu furmay dhoofka xoolaha maadaama uu lagu guda jiro waqtigii xajka waana kuwan dadkii ka ganacsanaya goobtaasi isla markaasina xoolaha dhoofinayay qaarkoodna ay kasoo iibsanayeen si ay u qalaan waxaana ka mid ah hadalladoodii marka hore ilaahay baa mahadle subxaana watacaala mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin tv-ga badda cas oo soo booqday sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa maanta haddaan ka warramo xooluhu si wacan bay u socdaan shaqadoodu alxamdulilah runtii waqtigoo isaguna kooban xooluhuna way joogaan ganacsatadii gadanaysana way joogtaa xaaladduna sideedii awalba ay u socon jirtay ayay u socotaa aad iyo aad baan u wanaagsan tahay waxaan rajaynaynaa uun inay intan ka kordhi doonto haddii la ihaahdo sanadba sanad ka dambeeya badduna way noo furan tahay xoolihii sacuudiga way tegayaan ilaahay baa xikmad u leh midabkiisa iyo noocu u eeg yahay midnaba inooma yimaado 11 biloodo kale wadaadaha dhaqankeenna hooyooyinka soomaaliyeed xajkunbay neefkeeda u hayaan iyagoo ku karaameynaya xajka tegistiisa marka adhiga hadday xajkuna waa dhoofis qalitaankuna waa daabaxun mar aanu weydiinay dadkaasi tayada xoolaha somaliland ayaa waxay noo sheegeen iyadoo abaaro badanay soona noqdeen raxmadii iyo roobkii alanay in daweyd ba aanu ka diin somaliland inay haddana fiican yihiin xoolaha ka yimaada bariga galbeedka iyo goob kastoo ka mida somaliland isla markaasina ay leeyihiin deef iyo dheecaan haddaba somaliland waxay ka mid tahay waddamada ku faana xoolaha nool isla markaasina ay tahay laf dhabarteeda dhaqaale iyo ilaha ay ka soo galaan dhaqaalaha waddankani mar aanu weydiinay dadkaasi tayada xoolaha somaliland ayaa waxay noo sheegeen iyadoo abaaro badanay soona noqdeen raxmadii iyo roobkii alanay in daweyd ba aanu ka diin somaliland inay haddana fiican yihiin xoolaha ka yimaada bariga galbeedka iyo goob kastoo ka mida somaliland isla markaasina ay leeyihiin deef iyo dheecaan haddaba somaliland waxay ka mid tahay waddamada ku faana xoolaha nool isla markaasina ay tahay laf dhabarteeda dhaqaale iyo ilaha ay ka soo galaan dhaqaalaha waddankani waa ayaan Faysal Maxamed iyo Mustafa Abwaanka gudaha sayladda magaalada Hargeysa.